kulanti wanaagsan daawadayaal halkan waa Somali Cable kuna soo dhawaada warkeyga dunida qodobada waxa ka mid ah golaha shacabka oo loo gudbiyay hindi shirciyeedka dayarta Soomaaliyeed iyo wasiirka cadaaladda oo hortagay baarlamaanka wafdi ka socda urur goboleedka igada oo maanta soo gaaray Muqdisho waxaana laga wada hadlay xaaladda gobolka maxkamadda ciidamada qalabka sida oo maanta la soo taagay askari ka tirsan ciidanka booliiska ka ku eedeysan fal dambiyeed dil ah wararka Soomaalida ka baxsan waxaynu ku eegi doonaa xuutiyiinta oo shaaciyay in weerar saddexaad ay la beegsadeen diyaarad laga leeyahay dalka Mareykanka qodobadaasi kuwa kale ayaan daawad yar warkeyga ku eegi doonaa ee u diyaargarowga shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airborka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Warkii oo fidsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka maanta waxaa loo gudbiyay hindi sharciyeedka dayarta Soomaaliyeed oo ay soo diyaarisay wasaaradda cadaaladda waxaana maanta golaha hortagay wasiirka wasaaradda cadaaladda dastuurka Xasan Macalin wariyahayagana Macaar Doofe ayaa ka warramaysa kulankii maanta iyo ajandahaasi lagu soo gudbiyay xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa kaasi uu shir gudoominayay gudoomiye ku xigeenka labaad ee golaha shacabka xildhibaan Abshiro kulanka maanta ayaa waxaa xildhibaanada oo yimid wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Macalin kaasi uu soo gudbiyay hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed waxana xildhibaanadu u akhriyay warbixinta akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed waxaa ku cuslaatay kiisaska badan ayaa ku cuslaaday marka hoos oo cadaaladda loo dhaadhixiyay degmada la gaarsiiyay waaye sidoo kale wuxuu abuurayaa qaybta caruurta ee maxkamadda raxfaanka booliiska da'yarta sharciga wuxuu dhisayaa laanta booliiska da'yarta oo la falgalaysa baarista faldambiyeedyada ay galaan da'yarta sida ku cad qodobka 14aad ee hindisahan waa booliis si khaas u tababaran oo caruurta da'yarta ah ka shaqeeya qiimeynta da'da caruurta intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa wasiirka su'aalo ka weydiiyey warbixinta akhrinta koowaad ee hindi sharciyeedka cadaaladda da'yarta Soomaaliyeed da'yarta hadii la yiraahdo iyo dhallaanka hadii la yiraahdo iyo caruurta hadii la yiraahdo waxa loola jeedo waa la wada gartay haddii wax dariiqyada iyo buumtooyinka hoostooda daadsan yihiin haddii wax loo qabanahayo oo la daryeelahayo xildhibaano waxaan soo jeedinaa in la ogolaado oo wasiirku siduu sheegay lagu booriyo inay wax muuqda u qabtaan haddii la daryeelahayo danta guud waa saas da'da lagu murmahayaa dhib ma leh weli adduunka oo dhan waxaa ka jira maxkamado dhallaanka la yidhaahdo juvenile court kuwaasaa go'aamiya qofkan in lagu qaadi karo siduu qof weyn iyo inuu yahay dhallaan marka yaana waxaan anagu aan sii adkayn waxaan hal iska fudeeyo markaad maqasho soo qabasho xoog ah waxaa markiiba maankaaga ku soo dhacaysa hab gacanka hadal oo ah qaab awood loo sheeganayo taasoo lagula kacayo da'yarta waxaa laga yaabaa qofka da'yarta la sheegaya dembi yar inuu galay oo fudud ama tuugo oo kale ama dembiye yaryar booliisku eryeedkay eryanayaan ama xoogay u isticmaalayaan inuu dhibaato ku dhacdo fiirinayaa sharciga xeer lambar 13 ee 1907 oo ahaa maxkamadda da'yarta iyo dhaqan celinta Soomaaliyeed kaasna nolobadaad cino maano arago iyada eedeeda waxaa iska leh
قدونك يقدوا قلها جوبتها صوبتها آه شرعي كان إلا قد وضو ما بقوا صوبتها آه شرعي اللي يروا لنا يا ما بهاي سنة ودودي سئلنا فرو ما هبونا وقدم بنتي وسيرك عدالة حسن معلين يا حلبانة وقتشوا بي سؤالها أي ويدين وحنا جوابي سوى هايين سيدة تن المها اللي سيد قفوين مان حقين لقو حرا بك اللي حرا يور ايان كان ليني مركا هندي الشرعيات كان سيدة هروش يا قنينة وحكوري ميتو الضبات تميدة كوري كان وحقات وهي لنا يا عرورتا قاد وحقوهي لنا يا عرورتا إن الله لما عاملين سيدة كوين إن الله لما عامل أيوه لنا يا دا دونا هدو دا دا أو مارك دستور كينو ونوش يا جاي أيوك هلا يا ولي دا يرتاح أيوه ليا ما قع لا مشاحاتة في المصطلحاتي هدي اللي يرادو دا يرتاح دي اللي يرادو حر فهم كل سلقاته يهدي اللي يرادو بالله نحن نرقنا نرمي نكوا يركاه هذا ويريا حرور تحرور حد يكون دحه لا يرتمر كوا جوا نايل وا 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 دليرو دايا دارو دايا حرور نعم محدين عرضه في سومالي كابل تي في مقدشو وفدك الصعودة والجولات كإجادة أو هجامين يحوجيها دنك فلنتها أور كاسي ما أنت وحلو جسود ويا مقدشو بعمر كيسو قرن مقدشو أي لكل من سراكيل كترسن وسارة داري ما هدي بدها أو هجامين أيه وسير كاري ما هدي بدها وياي عبد حفيد نور بره أي أربع حين تان كو إيجي يأكلن كلام ضلنا. وزيرك وزارة الرمها دبدة يحرر كعالم جاء دولة الفدرال كصومالي مدن أحمد معلفقة يا مانتها مجلدة مقدشو كسودوي وفد كسعودي أورجبلات كإيجاد وهجامين يحريها فلنتا أورجبلات كإيجاد دكتور واكنك بياهو مركل سودوي كدي بقحة وكلا أي كجو ده هلايين لبدا مسؤول حرر كدولة الصومالي إيجاد سيدي الصومالي قعدوا وجيسنا إذا حصلنا تجيز كأفريقيا جارحنا ولا ده كعلو صندلك السودان يدور كأي كويه لان كرتو إيجاد دجنتا حالدة صومالي إثيوبيا وحا أي كويه شان حرمتا وزارة الرمها دبدا إدورة الفدرالة كا صومالي إي مقالدا مقدشهم كولان كاكدي بوحا ورباهنتا سيبو دجيلة وراها اللي وزير أحمد معلم فقه إيو دكتور جبن ياهو إيوغو أو شرحي كولان كود وحا وكساب صناع إيو سعودال كا أي ورقبلات كا إيجاد حبناان كاسود مقدشو كسو غارين وجيد كيسي وحا أوي هاي وغهرين وزيرك وزارة الرمها دبدا الدولة الفدرالية الصومالية مدن أحمد معلفقي ورباهن تلاه لا يا شرح وجيدة أي ورقبلات إيجاد حبناها كسر عدم مقدس أي مدين استقوا الشيء إن أي وضع صحيحين دور هالشيس أو لبعض النعي وضع جلان استقوا الشيء إن إيجاد أي دولة الصومالية كعد صدق أن يغيب كان قطع سيدي قعن لوجي جيسن لها حسرين تجيس كأفريقيا جارهنا على هذا وضع كالسودان هكوا هذا اللي سيدي سوماليا أي قيب فرفرعون أما حمين فرفرعون وقلنا قلنا هيد ضرر كان قبل كاكجرة ييجد وعنونتي شرف وين هي مهد علينا أنو جايدين إنا إكزيكتيف سكرتريا ييجد دكتور وركينا ورونتي يوفتي جيسا وضع هذا الكين كغسوا بحضي إن أن سوماليا لوصو لغسما يو حرونتا إيجاد رعسن بلو أكنوميكا أما نقالها بلوغا وصومالي فدان وين وإلا هذا هي نصدح تكون كبضان كيلومتر إن لوغا فائدة ومدها نمارك تي صوماليا دادك صوماليات هي ريجة كبا حرون تاس إن هلكان سنتر كاس لغسما يو وحن كلاو كوهشيني إن صوماليا قيب وين كقادته ان شقوينك هي اكتيفيتيسكا ايقد قبطه سيدا دولتها كلا ان هلكان ايقنا قيبتو دا لغو قبطه ومارهت شرركا ايقد صومالي اي هوستي قريسو وحان كوضا هذا اللي ان دلك السودان ودل ولالا انهي يساقونا مارك تاي وايدان دنبه لبادي سنو دنبه سي dibaatooyin oo ay ka taagnay isla markaasna ay na dibeyso dibaatada meeshaas ka taagan oo xubintoodii halkan tajmiidiyay ama suspended gareeyay ee igada ay ka mid ahaayeen in iyadana Soomaaliya rool ka ciyaarto
سيدي أن دلك السودان دي بوسو علين لهين أنا وحالين هنا وحيالي هي درين كقادين هي كونسين سكودون أنت عزيز كده دكتور واكن جبياهو أو حجياها فلنتا أي أرجبلات كإيجاد أو سنور بهن تلها الله يا وحوا الشيء إن إيجاد أي دور مهمة كقادن دون تو سيدي لو حلن لها حجدة توبي سومالي كده حجرت السدوك على وحوا الشيء إن سومالي أي كعد سدين إن أي qayb ka noqoto waanta reer suudaan laga dhaxgeliyo si colaada dalkaasi ka oogan loo dibiyo sidoo kale waxa uu sheegay in si guud ay wada sheexeen heshiisyo iskaashi ah oo urgobaleedka igaad iyo Soomaaliya oo member muhiim ka ah ururkan ay markaasi wada fulinayaan iyadoo ay ka mid tahay in Muqdisho laga dhiso xarunta igaad ee dhaqaalaha buluuga ah so I asked his excellency to assist us to solve the conflict, to cease fire in Sudan. So this is a big responsibility. We are very confident that the Federal Republic of Somalia will be up to the task. Your Excellency, as you have mentioned, we discussed about having a center of excellence in blue economy. It's a very important component, a new term, but the wells that we have not yet tapped. One of Somalia has the largest coast in Africa, and also we are going to have that center which will serve all member states. So we agreed to mobilize resources, we agreed to have the center which really helps in terms of capacity building, in terms of exploration of our wells and most importantly, to work upon the youth who are the future of this country and this continent as well. Wafdigan ayaa lagu wadaa inuu la kulmo madaxda ugu sarreysa ee dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdixafiid Nuur wararka telefishinka Soomaali Cable, Muqdisho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta la soo taagay askari ka tirsan booliska ka oo weeraray askar kale oo booliska ka tirsan falkaas oo ka dhacay. saliga degmada wadajir ee gobolka Banaadir maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta kiiskaas ayaa dhageysatay waxaana kiiskaas eedaysana ka ahaa askari booliis ah oo saaxiibadiis kale ee booliiska ahaa qor u qaatay isla markaana gudaha saliga wadajir rasaasi ku dhaxmartay maanta galkiisa ayaa maxkamadda laga furay iyadoo dhinacyada ay soo bandhigayeen kiiskaasi marqaatiyashii ku sugnaa goobta falku ka dhacay askartii dhibkaasi gaaray oo la soo bandhigay magacyadooda iyo askarigan loo haysto falkaasi dilka ah ee uu ku dilay askartaasi ciidanka booliiska ka tirsanaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee darajada koowaad Xasan Cabdinuur Shuute ayaa waxa uu su'aal weydiiyey askariga dhinaca kale marqaatiyaashu waxay soo bandhigeen sida falka u dhacay maanta dhan dadaa la dhageysanayay qareena hadlaayay waxaa hadlaayay maxaa kaaga baxay doodii socotay والله واحد إيجا بحي أنا قفل بابي وحي معناها نيدي إذا كجرا إيش يكتا إيجا بح أنا نين حسن لي راه أسكول عني مركا أسكول عني واس أفجارني سي غرقي سود ديار سنا غرقي قاد ديار سدي قري أدل أسكول ديار سنا بالك أنا أتغنى نك أنك لا توم عليك أنا وسوب بودي قري أكو قبت جيفانة جيف مركا ده هي مر لا بس سوكا عيا أرك saas yaa dhaw shukuu dhaadi gudoomiye labada qofood waxaan xakiina markii inta aad isku dhacdeen in kala maxakeen maxaan dhahay ma taqaan waajib fanaad dhaadi gudoomiye samee cadaanaha la gudoomiyo yaa ka bedeli kartaa adey ma saas dhahayo yaa hadana ka bedeli kartaa waxa ka bedeli karo waa ku tusa sheeka askareed oo adey oo dad oo wixii waa wax dhici raba waa quriyo moqta saas ku bilaawt ma kan kooda isku dhacdeen moqta kan kale yarka kale ay qaban maaga anoo ay qaban maaga ninkan loo dhitaba mugaas dhaawac waa camal marka anay qaban maaga asigana saas waa marka ay ku gaara marka xabadaha inta la eeg yaa ku jawaabay adiga inta soo baxay waxaas xabadaha dhan bo toban baa la toban dhama waxna dadka dhagayooda la tahay maahan qasanta hadda qoriga lagu dhiibay faaruq ayaga ka dhigay marka meega xabac mala dhacday adiga xabadaha hadii la qiyaaso toban tobani saddex meelahaas la waaday tobani saddex in badno way badan yihiin laakiin dadka waxa ka dhigooy wax la qasnaa bilado wax waaweyn ka dhigooy
wax badan aan meesha laga sheegay oo dooda sababay maxaa sababa dood diina asal ahaan maxaa salka ku haysa dood inaa doodaas toban dhowrka xabad loo rido maxaa sababay anay ninkaasina isku dhacan oo asina oo la waastay oo qorogiisa oo isku difaaca anakayga isku difaaca maxaa maxkamaddu ku codsanay maxkamaddu xurmiyadeysa oo maxkamaddaasna cadaalad u fadhiiso aqoolka dhahays waxa ka yirtay macnaha baas markii ka yirtay mid hadda nala socda yidhi xaa dhacay marka ninkan boqol a meesha ku jira maxaa dhacay baas wuxuu yidhi ma hadline maxaa dhacda uu sii dhahay wuxuu naga kor keenay baas macna baaska markuu naga kor keenay aan buurti ku dhacaan marka laba irid waa marka irid saana iyo irid toos waa marka waxaan kasoo dhexbaxay waa kasoo baxay iriddii luuqi dheeraan kasoo baxay marka yar kaloo meesha la jooga waa iga sadoba booday marka luuqi aan ku wada cararnay luuq markaan ku wada cararnay xabadihii ay ka dhammaadeen oo yar staff ka mida oo yidhi adiga ii imaaw adiga ii imaaw qorag halkaas soo dhig ii imaaw adiga owtigii qorigii ka qaaday laba qasnood ka qaaday igeey yuri xabsiga si degdeg xabsiga u geeyay baaso marka socdo aan wiin jawigana maa naga qasma anaga dhan xag allaanka nool anaga naftaan ilaaha nafta hayo naftan ilaaha qaada ilaahana hayo markii xabadihii nagu soo hufmeen nagu fumeen ana marka waa isgaabiyey mugaas tahiddan aan la xarbinayo anu qof kale iyo badbaadin tahiddan waabay cimilada dhan maa ila gudoontaa aniga marka waa dhabacday sidaydaan ahaa ismadh waxaynin shanqartii si u socoto xabadihii noogu boor meesha uu ku caay madaxayga hataa baashii koroba hataa soo daasay madaxaygii ka buuxsantay waxaa dhacday marka dhajaq aan maqlay dhajaqdaan maqla cararaani marka iriddii mar luuq ahayd tii aan ku cararaani yarkaas kaleento isagana geeska irid agteeda meesha fadhiyey meeshaas kuloo dirqin bir iyo marka biray meesha leedahay luuq marka biray leedahay marka oo luuq aan marayn bir dheeray lahayd hataa kabalaanaan ahay kaba hataa ma wadanin meeshii aan ku oranay barxaddaan soo aadnay asagoo markaas qaylina odhaha taliyaha ciidanka leego xabadihii haddana soo bilaabay marka markuu soo bilaabay uu yidhi qof imaan karta male taliyaha ciidanka booliska leego waa cillaan iyo qaylo gala marka bis xabadiina waa wadiyaa annaga marka barxaddii askartii ay joogtay askarigii waardiga iyo askar qolash ka soo baxday oo markaas jaxaadi laheyd barxaddii aan iskugu imaanay wuu soo baxay wuxuu soo aaday iriddan markuu soo kaaday kadib ayuu yimid saddexda askar hadda aan keennay waxay kala fadhiyeen sidaana u fadhiyeen labana dhankan safiitaday ku aadanaayeen oo qolka oo joodariga u yaallo ayay dhabarka u saarnaayeen askariga kaleenta la yidhaahdo shaaficina wuu ka soo horjeeday halkaanu fadhiyey wuu soo laabtay wuxuu dhahay sigaar hala shido arrintiiyaa marka lagu qoslay oo arrintii ku xumaaday guduhu galay gudaha uu galay dush ceel badan oo ninkaanoo jiifo oo xabad intuu ku bilaabay isla markiiba raggaanu haddana rasaas kale ku bilaabay sidaa lagu kala orday xabadihii tirabeel ah ayaa safiitadan ku wada yaallo wuxuu ka wada toogtay xataa labada marxuunba marxuunka qolka ugu jiray ku jiray sababta wuxuu islahayay ama qori kula qabsadaa madaxu ayuu ka toogtay marxuunka labaadna halkaanuu fadhiyey safiitada usoo dhex mariyey yarka hadda askariga sheegay ka sheekeynayay oo dhahay annaga xataa ilaahayna badbaadiyey way fadhiyeen meeshaas jaayaddii ay ku korsaxdeen dhammaan safiitada xabadaha ku wada yaallo wuu soo baxay bannaanka iriddaanu soo istaagay isagoo raba inuu baxsado inta askar oon keenay mid walba doorka uu lahaay waa askartii la fadhiday askarigii soo qabtay askarigii bannaanka dambe markau inuu baxsado rabay ganjeelka dambe heeganka guud lahaay oo ganjeelka ku xiray iyo taliyihii saldhiga oo markaa rugta joogay ama fadhigiisa joogay sidaan inay maxkamadda horta marka hore u fahantay sida loo kala fadhiyey iminkana wararka ka baxsan soomaalida ayaan eegi doonaa oo ay ugu waaweyn yihiin wararka ku saabsan xuutiyiinta iyo weerarada ay la beegsanayso maraykanka diyaarado ilaa diyaaradii saddexaad ayay tilmaameen in ay beegsadeen oo maraykanka uu leeyahay wararkaas dhanka dunida wariyahayga saalax cali maxamed ayaa ka warramaya afhayeenka kooxda xuutiyiinta yemen yaxya sareer ayaa sheegay in kooxda xuutiyiinta ay soo rideen diyaarad nuuca aan duuliya lahayn ee MQ9 oo maraykanka laga leeyahay xilli ay ku sugnayd gobolka dimaara iyadoo lagu soo riday gantaal nuuca cirka ah afhayeenka ayaana sheegay in diyaaraddan ay ahayd tii saddexaad oo nuuceeda ay kooxda soo rido toddobaad gudihiis iyo tii tobanaad tan iyo markii uu dagaalka bilowday wuxuuna carabka ku adkeeyey in howlgallada militari ee xuutiyiinta aysan joogso doonin ilaa laga joojiyo gardarada israa'iil ay ku hayso marinka ghaza lagana qaado godoominta lagu
hayo shacabka reer Falastiin xutiinta ayaa garab istaag u muujiyay dadka reer Falastiin oo wajahaya dagaal baan oo Israa'iil ku hayso tan 7 Oktoobar ee sanadkii hore kooxda ayaa sheegtay inay beegsanayso maraakiibta xamuulka ka imaanaya mowsuucda Israa'iil ee ku sugan badda Cas iyo badda Carbeed iyada Washington iyo London ay soo farageliyeen arintaas waxayna duqayaan goobaha xutiinta Yemen isla markaana xisad ayaa cirka isku shareertay bishii Janaayo la soo dhaafay kooxda xutiinta ayaa ku dhawaaqay in hadda ay u aqoonsan yihiin dhamaan maraakiibta Mareykanka iyo Ingiriiska bartilmaameedyada military dhanka kale oo yaraan 40 qof oo rayid ayaa lagu dilay gobolka Jazeera weerar ay ciidamada taageerada degdeg ah ku qaadeen tuulo ku taala bartamaha Sudan sida ay sheegeen gudiga wax iska caabinta ee quuqta ee gobolka Jazeera ayaa bayaan soo saareen ku sheegeen ciidamada taageerada degdeg ah ee shalay xadii ahayd weerar ku qaadeen deegaanka quuqta halkaas oo ay ku dileen ugu yaraan 40 qof warku wuxuu intaas ku darayaa in tiro meedad ay wali banaanka yaalaan iyadoo kooxda gargaarka degdeg ah dadka tuulada u diideen inay soo galaan si ay u aasaan meedadka gudiga ayaa ugu baaqay ururada bulshada rayidka inay cadaadis ku saaraan ciidamada gargaarka degdeg ah si dadka shacabka u soo galaan tuulada una aasaan dadkii dhintay ma jiro wax waraa oo soo baxay ciidamada gargaarka degdegga ee ku aadan weerarkaasi tan iyo bishii December ay la soo dhaafay ciidamada taageerada degdegga ayaa maamulaya gobolka Jazeera ee ku yaala bartamaha Suudaan kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Suudaan magaalada wadamadan iyo caasimada gobolkaasi ugu dambeyntiina dalalka Mali, Burkina Faso iyo Niger ayaa soo saari doona passport cusub oo biometric ah taasoo qayb ka ah bixitaanka ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika iyagoo sameystay isbahaysi cusub oo la magacbaxay isbahaysiga gobolka Saaxil kadib markii hoggaamiyaasha militariga ay la wareegeen awoodda saddexdaasi wadan wadamadeen ayaana bishii Janaayo ku dhawaaqay inay ka baxeen ururka ECOWAS oo ka kooban 15 xubnood oo ay ku mideysan yihiin dhaqaalaha wadamada galbeedka Afrika saddexdan wadan ayaana sheegay inay soo saari doonaan passport cusub aan lahayn astaanta ururka ECOWAS maalmaha soo socda isbahaysiga wadamada Saaxil ayaana baahin doona passport cusub iyadoo ujeedadiisu tahay in la waafajiyo dokumentiyada safarka ee gobolka iyo fududeynta soo socodka ayuu yiri hoggaamiyaha Mali Asimi Kuito wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkaas ayaana ka hadlay ka hor kulanka u dhaxaya saddexdan wadan ee ku aadan sanad guuradii ka soo wareegtay markii ay sameysteen isbahays u gaar ah ururka dhaqaalaha galbeedka Afrika ayaana ka digay in ka bixitaanka saddexdan wadan ay weeqi doonto xurriyadda dhaqaale ee suuqa guud ahaan gudaha dawada ee warkayga dunidana waa nageynta anigoo Salaaman Xaji Axmed Raage ayaa idii warramayay kaamirada farsamada waxa uu ahaa Maxamed Xasan Yuusuf nabadgelyo